kulanti waxaan wanaagsan dawladda ku soo dhawaada muuqaalkeena qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya waxa ay kulan degdeg ah ay ka dalbatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddaba maxay tahay sababta ay Villa Soomaaliya ay ugu dalbatay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ay la kulanto xubnaha mucaaradka waxay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii mucaaradad loogu furi lahaa saddexda dowlad goboleed ee Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug mucaaradku maxay ku doorteen in magaalooyinka waaweyn ee markaasi caasimadaha dowlad goboleedyadaasi ay u diraan xubno kala duwan oo mucaarada xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar arrintaas la xiriirayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay amar culus ay dul dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddaba maxay tahay sababta amarkan loo dul dhigay iyana sidoo kale xog faahfaahsan iyo macluumaad arrintaas la xiriirayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa marka hore soo dhawaada daawadayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay 26 bisha 2 ee February ee sanadka 2026 haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wararka aynu ka helayno ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan degdeg ah uu ka dalbaday inta aysan magaalada Muqdisho uusan ka bixin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wararka qaarkood aynu helaynaayaan sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay kulan gaar ah la qaadato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii loo kala furfuri lahaa xubnaha mucaaradka ah ee qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana sidoo kale laga bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani inkastoo Saciid Dani ballanqaad xoogan loo sameyn doono sidoo kalena markaasi laga dalbanayo in uu isaga haro xubnaha mucaaradka sida wararka qaarkood aynu helayno ay tilmaamayaan ayaana waxa ay dhinaca kale markaasi ay muujinaysaa in isbedel weyn oo markaasi uu jiro markana dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kale dadaaladeeda kala duwan oo la xiriira arrimahan ayaana waxay u muuqdaan kuwo waaweyn oo isbedel ku sameyn kara hanaankan waxaana sidoo kale durbo markaasi erga kala duwan loo diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani sida wararka qaarkood aynu helayna iyo markaasi ay tilmaamayaan wararka ayaa sidoo kale waxay intaas ay ku darayaan in dalabkani uusan ahayn mid sahlan sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arintani markaasi uu ku bixinayo dadaaladii ugu dambeeyay iyo isbedel dhab ah oo markaasi lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ayuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 jeer la kulmay taas oo markaasi kulankii dhaxmaray mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay natiijo laan iyo sidoo kale fashil ay ku dhamaatay inkastoo mucaaradka iyagu qudhooduna sidoo kale ay markaasi wadaan isbedel ay markaasi ay ku sameynayaan dadaalada kala duwan ee dhinaca mucaaradada ayaana durbo waxa markaasi muuqanayso in xubnaha mucaaradka qaarkood ay iyagana safarro dibadda markaasi u baxaan si ay isbedel kale oo dhab ah markaasi u keenaan go'aankan lama ogo in uu noqonayo mid markaasi dhaqan galaya iyo sidoo kale mid dhab ah oo la xiriira in ay markaasi gabi ahaanba xubnaha mucaaradka dadaaladooda markaasi ku guuleystaan inkastoo safaradan ay ku kala tagi doonaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi ayaana durbo waxa markaasi la dareemayaa in hanaankani isbedel dhab ah oo muuqdo haatan markaasi la filan karo haddii markaasi dhammaan arrimahan ee xubnaha mucaaradka ah ay sidoo kale ay safaradooda dibadda markay ka soo laabtaan kadib ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay noqon kartaa hanaan kale oo dhab ah iyo sidoo kale isbedel kale oo yimaada oo la xiriira arrimahan sidoo kalena mucaaradnimadoodu ay sidoo kale ay sii wadaan laakiin dowladda ayaa iyada xubnaha mucaaradka ay ku sugan haatan magaalada Muqdisho kulamo gaar ah ka dalbanayso waxaana sidoo kale kulankii ugu horeeyay laga dalbaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Dani kulankan haddii uu aqbalo sidoo kale uu la kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena Villa Soomaaliya ay qanciso waxay u muuqanaysaa in mucaaradka awoodoodu ee markaasi ay kala wiiqmayso lama oga sida ay markaasi arrintani ay saameyn ugu yeelan karto
xubnaha kale ee mucaaradka laakiin haddii mar ay wada kulmaan Siciid Cabdilaahi Dani iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqanayso in isbedel kale uu markaasi u imaan karo waxyaabaha kasoo kordha dalabka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhinaca markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Dani wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa ee markana xubnaha mucaaradka ayaa iyaga dhinaca kale waxa ay markaasi ay dirayaan ciidamo iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradka dowlad goboleedyada koonfur galbeed Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug siyaasiyiintan ayaana sidoo kale durbaba qaarkood waxay markaasi ay gaareen deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo kuwo kale oo iyagana markaasi ay gaaray dowlad goboleedka Hirshabelle halka kuwo kale markaasi la qorsheynayo in iyagana ay gaaraan dowlad goboleedka Galmudug xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale waxay doonayaan in dhammaan saddexdaasi dowlad goboleed cadaadis siyaasadeed lagu furo laba midoodna markaasi ay noqdaan kuwa markaasi dareemo dagaalo iyo sidoo kale cadaadis dhexdooda laga abuuro iyo labo in ay markaasi heshiis rasmi ah markaasi la galaan xubnaha mucaaradka ayaa iyaga dalabkan ugu horeeyo ay markaasi ay soo bandhigeen ayaana waxa uu yahay mid ka duwan kuwii hore waxaana sidoo kale la dareemayaa in istiraatiijiyadu aysan ahayn mid sahlan sidoo kalena durbaba markaasi isbedelkan ay xukuumaddu aan iraahdo waa xubnaha mucaaradka ay sameynayaan ay tahay mid ay ku kala furfurayaan xubnaha saddexda dowlad goboleed maadaama saddexda dowlad goboleed markii hore la qorsheynayay in dhinaca filla Soomaaliya laga soo maro laakiin waa ay suurtagali weysay wayna sidoo kale socon weysay laakiin haatan ayaa waxaa markaasi la qorsheynayaa in iyaga dhexdooda cadaadis la saaro sidoo kalena markaasi isbedel xaggaasi laga sameeyo haddaba ma noqon kartaa arrintani mid ay ku guuleystaan xubnaha mucaaradka sidoo kalena dowlad goboleedyada markaasi xiisada dhexdooda lagu furo waa su'aalaha markaasi inta badan taagan sidoo kalena la sugi doono markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amar ka dhan ah xubnaha mucaaradka amarkan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu la xiriiraa in aanan gaadiid taarga aan lahayn lagu dhex wadan karin gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho dowladda federaalku waxay markaasi ay u qabatay ilaa 5 bisha Maarso in intaasi gawaarida taarga loo sameeyo haddii intaasi gaari bila taarga markaasi lagu arko degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho in ay markaasi ay noqon karto mid ay ku qaadi karto tallaabo degdeg ah inta badan gawaarida ay markaasi isticmaalaan mas'uuliyiinta ma lahan wax taarga waxaana sidoo kale la dareemi karaa sidoo kalena ay noqon kartaa in arrintan ay si gaar ah u noqon karto bartilmaameed xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale durbaba waxay markaasi ay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilaabayso in ay sameyso in la bartilmaameedsado siyaasiyiinta mucaaradka kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii ay tani ay markaasi ay dhaqan gasho sidoo kalena taargo lagu xiray gawaaridan waxa dowladda federaalka Soomaaliya u fududaan doonto in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood cadaadis kala duwan la saaro taasoo iyadan markaasi laga dareemi karo in ay tahay mid saameyn ku yeelan karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba midood sameyn doono sida dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda qaarkood ay aaminsan yihiin kow haddii uu kala furfuro xubnaha mucaaradka waxa uu markaasi wiiqayaa awoodda mucaaradka labo haddii ay taasi dhacdana waxaa la aaminsan yahay in muddo kordhin uu markaasi uu sameysan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama oga tani ay markaasi ay noqon karto mid dhaqangal ah sidoo kalena mid markaasi saameyn ku yeelato xubnaha siyaasiyiinta haddaba waxyaabaha ka soo kordha go'aanadaasi oo dhan iyo sidoo kale ajendaha ay markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadado iyo in gawaaridan markaasi loo sameeyo taargo waxyaabaha ka soo kordhana wararkan dambe ayaan kula wadaagi doonaa